عليكم ورحمة الله وبركاته دمان ومدى الصوماليات ميلو بي جوان وسلامة جارهان كو جو دغخلي maadaama maanta aan dhalinyarada dhagaxlay ku nool inay saxalqaameen oo nadaafada ay ka shaqeeyeen ololo nadaafada ayaan bilawnay isbuuci maalmaha hadda oo nafaas aan leenahay maalmihi aan nasan lahayn ayaan go'aansanay inaan bulshadeeni aan ugu faa'iideyno xagga nadaafada marka bulshada waxaan ka codsanaynaa dhammaan rag iyo dumar iyo dhalinyaro dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay aykan ugu daysadaan tusaale u nahay mar walba inay nala shaqeeyaan dad qaar ayaa ka dhaadhacsan inaan waxna ku qaadanayno lacag ama waxyaabo kale ku qaadanayno waxaasna ma jiraan bulshadeena bariyahan waxaan go'aansanay inaan wax walba aan u sheegno bulshada qaxootiga waxay barteen in loo shaqeeyo waxay barteen in wax walba laga bixiyo haddana wax walba jawaab si ay noqdeen hay'adaha hoos ay u dhaceen bulshada hadda ayaa la rabaa nin walba inuu iskiis u shaqeysto hadda waxaan sameeynaa waxa iskaada wax u qabsi way marka bulshada waxaan ka codsanaynaa dhammaan in nin walba uu na taageero nin walba inuu macnaha wax nala qabto aan nadaafada xaggeeda culays saarno waxyaabo badan ayaa bulshada loo baahan in loo qabto marka dhalinyarada dhammaan waan dhiirigelinaynaa aan isku daysano fadlan xaafadaha laga soo kaco maalmaha hadda aan ka faa'iideysano asxaabta dhammaan waan idin salaamay idinkana waa mahadsantihiin insha Allah mar walba garabkiina ayaan u baahanahay جدامبا قول أبي علوس بان ودنا إن شاء الله بإذن الكريم نظافتنا إن لقى شقي مر والبو باهني هاي مر والبو أجوكتو بريجاجا جدك إيه مر والبو أو أبي أتكسر أنت هاي سوقها هذا مركين مدرسين كا هذا سكولي ده هذا بلوغي ده هذا مر والبو على والبو باهني هاي نظافتنا لقى العلو صوبتو بلشيد وايد دقتي بلشيد أبي أود دقتي وايو واحد أركيسا meelo aan munaasab ahayn in marka qashanka lagu shibaayo jidkan ixtiraam uu leeyahay jidka in la ixtiraamo markii yani waxa weeyaan waa la marayaa marka dad markii yani waxa way sharaf leh baa maro marka waxaad arkaysaa waxyaabo aan fiicanayn wasaq ah ayaa jidka lagu soo daadanaya xoolihii baktiyey ama dameer ama wax walba ahaada ari ahaada guriga laga soo bixinaya jidka la soo dhigaya jidka ixtiraam buu leeyahay horta waxaan u sheegay bulshada Soomaaliyeed ee xarada degan Dhigaxley maadaama aniga aan nahay maartay hindii bulshada dhalinyartii Dhigaxley aan nahay qashinka meelaha munaasabka aan ahayn lagu soo shubay waa in iska daa mideeda kale adigu waa horta inaad wax soo qabataa markaas kadib ayaa wax lagu qabanaya adoon wax soo qabanin cid wax ku qabanayso horta ma lahan horta bal adiga hagaaji markaad is hagaajiso ayaa wax walba ku hagaagayaan marka waxaan maartay u sheegayaa bulshada noocyada kala duwan ee xarada ku sugan sida hadda maanta aniga aan u soo bixinay oo kaleeto mar walbana mutadacnimo ayaan maartay ku shaqeynaa sida hadda aad aragtaan oo kale cid wax lagu siiso ma lahan وينك مرك شقالها مرك يعني محا أنت كيني والمحا واي وحان أنا جو وحبه وأين لطاي وحاد مارتي آد مرك يقول يمسن بين لطاي أين لطاي إن البيشلة من مارتي كلش قينه مرك أنا وحبه نوع أركان با العقبات سوق عادتين وردت كان مانتا dad maanta wax weyn soo dilay way leeyihiin maanta jeelba oo soo dhintay dadkan marka dadkan kuma soo dhaqaaqaan waxay leeyihiin dad ciyaar ku dhaqaaqa ma ahan marka dad jaamay maanta isku imaaday Dhigaxley oo dad iyo wasaq maanta ku dhax jiro waxay leeyihiin wax weyn baa maanta ay soo rujisteen ma ahan الله نقصر واحدة مصور جرنا عنيا وعن أرجني نظافة إن لو بانياي بنشيدنا مركين وحاول وحتر وطاي مركا سيك كستنا وحتر وطاي مركا وعن مارت كل رجلنا يا دلنا يرتع أنا جوا كريتا أنت سكول كوجرت معلمين سكول كمارت سكول ده بيجان مدرسوينكا والمعودينكا إنه هو سو يستعان نظافة إنه كيس كيان أنا هذا تصال عن مارتي عن أوناي تربيك أيان أوناي مرة والبنا ديار بان أوناي سيسكا sidan oo kale inaan dab aan qiiqiisa lagu baxo aan gubno wasaqda urkeeda aan maartay ka nadiifino marka anaga wax soo barnay bulshada inaan maartay aan u noqono role model marka waa waajib anaga saaran marka ma dhahayno wax baan soo baranay iskuulaan soo bognay marka yani ma dhahayno marka yani ma dhaxgalayno haddii danta inuu qasabto waa inaan maartay aan dhaxgalna marka insha Allah billahi karim bulshada waxaan ku soo